habeen wanaagsan daawadayaal halkan waa radio iyo tv ga city waxaan ay guux qodobada ugu waaweyn ee caawaan idin kugu heenana waxa kamida baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo warbixinno ka dhigaysay laamaha amniga maamulka Hirshabelle dab qasaare sababay oo ka kacay degmada warta nabada ee gobolka Banaadir madaxweyne qorqor oo xariga ka jiray qayb lagu kordhiyay isbitaalka Gaalkacyo xubno kamida dowlad Soomaaliya iyo Hirshabelle oo mashruuc ka daafuray magaalada Jowhar Sheikh Sharif gudoomiyaha golaha mushriixiinta oo ka hadlay dhacdo ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho laamaha amniga dhuuso mareeb oo tababar u furay saraakiil ciidan iyo taliska booliska Soomaaliland oo soo bandhigay qamri ay sheegeen inay ku soo qabteen qaybo kamid ah magaalada Hargeysa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin kugu heynaa saaxiibayaal warka raadiyaha iyo TV ga City markana ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan ismaqal wanaagsan sabdi ayaa sii hoyanaysa axad ayaa la sugayaa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 26ka bisha 12aad sanada 2020 aynu ku bilaabno Jowhar baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta rasmiga ah ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa xildhibaanada hortagay maanta saraakiisha laamaha amniga ee magaalada Jowhar gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan warbixinada kadib waxaa xildhibaanadu markaasi ay dhageysteen warbixintan ku aadan sidii amniga looga qayb qaadan lahaa iyo howlaha ay wadaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ina ka wadaan labada gobol ee ka kooban tahay Hirshabelle waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dab qasaare sababay ayaa ka kacay magaalada caasimadda ee Muqdisho gaar ahaana degmada Warta Nabada qasaaro kala duwan oo hantiyadeed ayuu dabkaasi geystay iyadoona inta badan markii ay gubteen ilaa iyo 5 guri ku dhawaad xilli dambe ay halkaas tageen gaadiidka dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir Abuukar Cali Maxamed magaalada Muqdisho oo ka mid ah meelaha inta badan ay qabsadaan dababka khasaaraha hantiyadeed sababa ayaa martigelinaysa khasaaro kale oo uu dhalinayo dabka guri ku yaala degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka kacay dab sababay khasaaro xoogan waxaana dhulka ku simay guryo gaaraya ilaa iyo 7 guri oo ay lahaayeen ama deganayeen dad danyar ah dabka oo ka kacay koronto ayaa dadka guryahaasi iska lahaa waxa ay sheegeen in aysan waxba ka badbaadinin markoo dabka dhacay daqiiqadii aan baxay meeshaan aaday ka doontay laba ciyaal iyo cunug yar oo ii hayse ciyaalka guriga ku jireen markaan baxo meesha adeeg ka tagaa aabood soo wac gurigaaga daba ka kacay intee joogtaa dhan markaan soo cararna guriga wada gubtaa maada cunug tiirista waxaan dhahaa ilmi ma aragta diriskii muslimiinta banaanka joogeen aan soo bixiyeen markay soo bixiyeen cunug tiirista wareesta waxay dhahaa dabka wuxuu ka imaaday korontadood saan soo dhalaashay cunugii oo telefishin kor taagno dhaa abaaykaal dab abaaykaal dab dhaa arkay dhaano jikada joog hadaa soo cararay dhaa cunug yariiska soo xambaaray kii kala soo qaaban labada cunug bisan ka soo badalay tir wax dharna uma soo gelin xataa igu qaaban ee banaanka keenta hadaa soo ordo meesha imaadeen oo soo dabka guriga is wada qabsaday oo imaaday dabdamisii wax iyo korontadii imaadeen ma arkin korontadii isas u dhalaashay waa tan gadaashada taasho wax guriga ku haarna malaha inta aawadana ka soo hartay maay dharka aawadana inta salaad saa ku dukana waa waxa ahayn ka moodan deelmi igu badbaadina laakiin wax hanti ama hooy ka soo haran guriga koleerto wax walba qadar rabi waa laakiin maanta waa u jeedaa wax noo haray oo ilaahay abuurto nafsadeen wax ka qaalis ma jiraan nafsadeen ma wadana marka maamuladii iyo wixii dawladdi wixii ku shaqal ahayn wax wiil ina soo gaaray oo ama aan soo firsho ama dabdamiska xataa 2 saacadood kadib markay dariska dabka damiyeen oo noo imaad korontadii ka shaqo ku shaqada leedo dabka ka kacayna wili waxna daba socdo wili marka tii ilaahay ka leh aan umeesheeda taalo qadar rabi lama celi karo wixii nagu dhici rabna ku sanad weyn waan nagu dhicin alxamdulillaah shukr rabbi caalamiin ummada muslimiinta kolleego intaan sadar muqsaal ka dha wixii u jeedin malahan maanta waxa sheegto waxa aragtida ka fiican mugta alxamdulillaah musiibadan waxay ka bilaabatay koronto dabka ka kacay aniga iyo caruurteyda joogna islaanteyda suuqa ku maqnayd adeegii markaas doontay dabkii hadda u soo baxay meel laga qabo karo ma uusan joogin saacadii iyo wixii oo dhan is qabsaday aan aragna ilmiyan ka badbaadsaday oo yah wiil kale oo asigana kireysta ahaa oo qol kale deganay iyo aniga isa guriga joognay ilmiyan la baxnay
الحمد لله مصيبةً دبكان أنا سوق جاري إلى إبان قرقر كربنا كل هو دريم كرتاقف أو لبضان شيء أنا وطماهني وحكله أو جرق يجبد بعد مجرم أنا نف ملقو إن الحمد لله أنت سائل أي مادس إيه مصيبةً كل هو أجدين دبكان مش كجرو تطبقل مسخشي سائل برندري سائل أجدين وككوب معي شنقل كريستي يلا إيد جناي لا بقول أنا كده جناي أنا المي يعني أنا جينا بنان كجنو كل صدر مغض سؤال كده أنا الله أنا المي جينا بنان كجنو حالة دينا أنا إنسان تاعي كل هو أوجي تدوبات كي أي نصوص دافني أي أهد كده مركي سوخة دك ماذا ودجر ودب خسارة سببي وككعي وحنا مغضه إن أي سو بدن أي سو كعتان كدبب كمجال دع عاصمة دع مغضشة أبوكر علي عذابه أبوكر يري رادیه یو تی وی گسته مقاله جوهر. آدم مازن دیا بکر مقاله دگال کعیو. مدحینا دولت قبلت که جلم دوق احمد عبد کاری خورخور. ایا وحه و حرقه کجراي قیب عصب و لجو کردیه از بتال که دگ مده عدادو. قبل کم دوق قیب تمام که جلم دوق مسولین کتر سن مامور که ایو کند دگ مده ایا جو جو کاها. محمود علی عمر داعد. مدحوينها الدولة قولتك قل مذك أحمد عبد كاري خورقور وأيوه لنا يأن وزير كحيانة وزارة عافماتك قل مذك مسؤولين مامل قوال كمذك يكن دق مذك الكعيو أيا حركة كجري قيب عصب الوكر دي عسبتا الكويني كالكعيو كواس وبهوين لوقوي مدحوينها الدولة قولتك قل مذك أحمد عبد كاري خورقور أيا إسنا أمهد علي هي أدى نيرسي يا دولة شرمركا سيدو كلانا حسي إن دولة قلمدوك أي حوق سارة دونتو خلابنت يا دميستيركا قيبتان لو كردي عسبتاركا قال كعيو ما أنت فرصد بينوتا هاي إن الهلكان وحرق جرنو قيبتا عصب عسبتاركا لقصو كردي خويدي دلانكا أدبان مركا هوروغو مهدلنينا نيرسي إيو dowladda jarmalka oo fanka bixisay ee runtii baahdu intaan wax ka badan tahay laakiin intana loo qabtay baan aad u mahadcelinayna wariiba ku soo aaday waqti ee baahdi caafimaad oo isbitaalka ballaarinta uu u baahnaa baahi kale ay sii jirto oo la socota ama ay tahay taasi ee cudurkan adduunka halkeeyay oo ay tahay baahi weyn loo qabo in la helo space محمود عاد راضي هاي تلفزيون كاسيتي جوهر هذا ما صنداي داعد جوهر عندي بقصو لابنو حبنو ككل السعودية دولة الصومالية يوم ما ملكن يرشب الليها يا مجلة جوهر حرونت دولة قبلات كان يرشب الليه وحاي كده فرين مشروع لوجو ما قاعد ريب حنانو أو هريق يبو فرب بدن أو كم إذا قبلة ضل كهاللوجة ده فري ما ملكن يرشب الليه دجموين كيس كلا دبن ایا هرای لوگد دافرای او قیبو کل دوبن سوم ری هسیه شیمان تا یا لگد دافرای دیگه دنی چهور حرونت رسمی که دولت جوبلت که شبل آن حرونت جوبل که شبل داده حه و حاور بعندن ایجی زکلوف وزارت عشقه ای ارمه بولشده دولت داده حه یومید هر شبله ایا برامش که بعنان کد دافرای مقاله ده جوار ای حرون تهر شبهله حبنو کمید اح دولت در سومالیا ای هر شبهله ای کقب گلی مذاش علاقه ده فری برامش کنی او هری مذاح وینها چمهوری ده فدرال کسومالیا محمد عبدالله فرماچو و ده فری وزیر ک وزارت ده شیخ ده ای ارمه بلشده دولت جوالد که هر شبهله حلبان محمود شیخ علی ای شیعه این مشروع عنی میل بدن لگه هر گلی دولت دن ای ادیار گروده وح اقباشده بلشده سومالیات گر آهن کوب کنال هر شبهله و هم فیل مشروع آهن نوفمبر اشی نوفمبر لواکون سالی تمون کی ای هر تبلای وی سهای و هم سو بلاونی رنتی و هم ده فری هر شبهله میل بدن لگه سوق بتهی مشروع عاس وحكمي ذا بلعت وحكمي ذا ورشخ وحكمي ذا بولبرت وحكمي ذا بلدوينة وحكمي ذا متبان وحكمي ذا محس فأنتي سيارة كوب بلاوذي سيأد إن هذا وفذي هذا إنه سيف ذا سيف بلارتين لك رجينا إن شاء الله ودي إلهي هذا لا بكون إلا بعدك أي هذا جاب جاب نوع فأنتي مشروع عن مشروع أو حاسكنا دولت دولت ده أو ده كذا إنه كورقبته لربه إنه بولشده لوشيو
إنه أوجات برشة إن دولة إيكور قبته سببته أه المشروع عن ذكر وحيات أوبر تانسون صدق كان سنو هذا نو كانتي دولة إف بي نو كانتي دي إر سي نو كانتي يا باس على برت لكن وحق قال الربع إن ما دام غيبت على الشقين دون برشة رأيت كا ما لحد يدي دوقي مجال أوفر ديو قدومي ده أوفر ديو برشة رأيت كنا أوفر ديو وحال الربع إن لا الشقيه إنك أتهين وحن عديننا إن دولدة أي ديار جرودي ديارنا أتهاي إن ومدة برشدة أي كور خبطه لكن بحياة ده هذا واحد كجرا ومدمدوه وآخر عشقينا لكن إن أوجاتان قلبنا أتكو هيسان إن دولدة فضلك سوماليا إن أي كور خبطه ده كذا تبرير لسكديدي مايو لكن كور خبيط وحليها جرته إن دولدة إذا أكتهاي حفيز سيرس الوسائل اللي أوجيهاي حفيزك وسير شقين اللي وجاي كان استيت كان اللي وجاي وحماش لقى بحنا هذا الدولي إف بي كوشا غير صوب بس وفوليال وفولين كلي خيابة فولين توجبتها مشروع أو حاسكلا وسيردة وسيردة شقادي أريمه برشدة أيه وحل سارن والبان كان مسؤول كه أو كان دولة فعل كا كل شيء فولين تودنا هذا أو مسؤولين دون حاسكلا وسيردة شقادي أريمه برشدة حاسكلا أننا أو استيت كي وسيردة شقادي أريمه برشدة هيرش أبلانه وسيارات الشقادي أريمه برشيدة فرار كان وكيل أوناي إنه سياسي وحي أي نقلان نظام دولي أي سياسي مارتي وصعدان كنتي إنه أغاتان كان ورقبتان مشروع عاسي إنه WFB لهان إنه هيئات كان لهان الدولة دولة هذا هاي مشروع عبحنان الدولة دا أسكال فرار كان زكريا عثمان عبدي راضيها هي تلفشين كستي جوهر هذا ما سنتي زكريا شيخ شريف شيخ أحمد gudoomiyaha golaha mushariixiinta ee markaasii ku midoobay inay iska kaashadaan arrimaha doorashooyinka ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho waxana dhacdadaasi ay tahay banaanbax dad dhigayay oo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhigayay waliba ay kala ciiriyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee loo yaqaan harmacad shacabka qaarkiis ayaa baraha bulshada markaasii waxa isla dhaxmarayeen sabirro nin ka tirsan taliska booliska ee nabad sugida oo biskoolad markaasii ku qabtay mid ka mid ah habeenka barnaamijka dhigayay waxa warbixintan markale eegaya Abuukar Cali Maxamed gudoomiyaha golaha midowga mushariixiinta Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo ka hadlayay kulan ay yeesheen ayaa sheegay in ay aad uga xun yihiin si adagna ay u cambaareenayaan falkii shalay ay ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugida ay kula kaceen gabdho Soomaaliyeed waxa uu sheegay in falkaasi uu ka mid yahay caburinta isa soo taraysa oo ay dawladda federaalka Soomaaliya ay ku hayso shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee banaanbaxa ku muujinaya dareenkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka gudoomiyaha golaha mushariixiinta ayaa ciidamada dawladda ugu baaqay in ay sharciga ilaaliyaan oo aan si khaldan loogu adeegsan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ay mas'uuliyadda amnigooda ay qaadeen si bareer ah gabdhihii hubka ama bustoorada lagu qabtay oo dhibaatada la gaarsiiyay runtii arrintaas waxay ahayd arrin sharciga khilaafsan dawladnimada ka soo horjeeda aan marna la aqbali karin marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed in arintaas aad iyo aad iyo aad uga xunahay in dadka xurriyadooda darteeda fikirkooda dartiisa xurriyadooda loo qaado mudaharaadku waa sharciyada ognahay waa ognahay mudaharaadku inuu silmi ahaado waay ama mudaharaad nabadeed degbadhaas hadda hubay wateen lama dhigi kareen oo hubmo wadane mudaharaad lama ogolaa loo qaatay ayna tahayba marka waxaan leenahay hay'adaha dawladda ee arrimahaas ku hawlan ka waantoobaano marxalad adag oo xasaas ah lagu jiraa u baahan in la fariyo suuliyo doorasho intay sadhicin waxa laga marmaana in loo diyaariyo jawi nabadeed oo kalsooni leh oo dadku kaliya ay ka fikiraan inay doorasho aadaan laakiin haddii dawladdu isku daydo inay cid kastaba gacan maroojiso waxaan la filaynaa ka iman kara marka dhalinyaradii ra'yigooda cabirtay soo baxdayna waa dhirigelinayna maxaa yeelay xurriyadul qawlka iyo xurriyadul ra'yiga iyo xurriyadul tadaahur sharciyana ogol diinta islaamka ogol la'aantoodana waxa dawladnimadan u duntay oo ila hadda ay u soo naqalaahda waa marka waxaan rabnaa in arintaas aan sheegno inay tahay khad ahmar aan la aqbali karin marna saraakiisha ciidamadana ama booliska iyo nabad sugidana waxay u taagan yihiin waxa way amniga inay sugaan inay sharciga ilaaliyaan looma keenin ama looma abuurin inay dad caburiyaan marka waxaan leenahay dawladnimada yar
urdunka ah iyo nidaamka dimuqraadiga ee urdunka ah yaan la burburinin. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare raadiyaha UTV City magaalada Jowhar. Galmudug aan dib ugu laabano gaar ahaan caasimadiisa Dhuusamareeb. Tababar ku saabsan sidii looga hortagi lahaa dambiyada iyo falalka amniga lidiga ku ah ayaa laga daahfuray gudaha magaaladaasi. Waxaa warbixintan ku eegaya Maxamuud Cali Cumar Daacad. Magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug waxaa tababar loo furay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Galmudug, gaar ahaan kuwa Dhuusamareeb. Tababarkan ayaa ku saabsan ka hortag iyo baarista dambiyada ka dhaca deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda maamulkaasi ee Dhuusamareeb. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Dhuusamareeb Cabdi Xaashi Carole iyo taliyaha booliska qaybta Galmudug Sharma Arke Cabdullaahi Warsame ayaa sheegay in laamaha amniga ay diyaar u yihiin ka shaqeynta sidii loo ilaalin lahaa cadaaladda. Waa mahadsan tihiin qareennada yimid caasimadda Dhuusamareeb soo dhoweyneyna ciidamadeena sharafta badan iyo saraakiisha iyo madaxda iyo maxkamadda dhammaantiin. Waa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta waxaan leenahay waa maalin taariikhi ah. Meeshaan waxaa waaye haddou ilaa yiraahdo dowladnimo sal fadhidaan ka rabnaa insha allah Abdulkariim oo sharcigeedu u dhammaystiran yahay. Aada iyo aada baan idin bogaadinaynaa. Waan ku mahadsan tihiin sida wanaagsan oo aad tababarka ugu furaysaan ciidanka booliiska ah, tababarkaasoo ah wada shaqaynta booliiska iyo maxkamada, isku xirka booliiska iyo maxkamadaha iyo wada shaqaynta, taasoo degmaduna aada ugu baahnayd, degmooyinka kalena ay u baahan yihiin. Aad baan idinkugu mahadcelinaynaa, waan idin soo dhoweyneynaa. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Maxamed Cabdi Keediye ayaa ugu dambeyn sharaxaad ka bixiyey sababta iyo ujeedkan tababarkani loo furay. Kabaarista iyo dambiyada iyo habraaca sharciga ayaan halkan maxay tool u joognaa maanta inaan ku daahfurno, oo ujeedkan uu yahay in booliiska ayagoo shaqadoodii og oo ay og yihiin lagu soo tababaray, laakiin ciqaabkii ay bulshada markii dambe u galaan ay u sameyn lahaayeen habraaci ay u soo marsiin lahaayeen ilaa ay ka imaadaan maxkamaddii ayaan halkan u joognaa. Qodobada halkan inta u badan la akhrin doonaa waxay ka bilaaban doonaan habka xeerka ciqaabta oo ay ka bilaabanayso qodobka 21 ilaa iyo 83. Qodobadaas inta u dhexeyso inta badan waxaa iska leh booliiska ayaa iska leh oo shaqadooda ay tahay. Maxamuud Aad, raadiyahay Telefishinka City, Jowhar. Taliska booliiska Soomaaliland waxa ay soo bandhigeen qamri ay sheegeen in maalmo ka hor ay ka soo qabteen duleedka magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Taliyaasha markaa halka ka hadlay waxa ay sheegayaan oo ay bili babaa u dirayaan ragga caadeystay in ay waxyaabaha maanduuriyaha soo geliyaan Soomaaliland, gaar ahaan deegaanada xiga xuduudaha. Zakariya Cusmaan Cabdi Zakilof ayaa markale warbixintan eegaya. Taliska ciidanka booliiska dowladda iskeeda madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland ayaa shaaciyay qamri ay sheegeen in ay ka soo qabteen qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliland. Ku-xigeenka hoggaanka howlgalka ciidanka booliiska Soomaaliland Gaanshaal la dhexe Cabdicasiis Sheekh Ismaaciil iyo taliyaha qaybta booliiska ee bariga Hargeysa ayaa soo bandhigay qamri ka kooban 283 litar oo ay ciidanka booliiska saldhiga Macalin Haaruun xalay ka soo qabteen dowladka magaalada Hargeysa. Waxa ay sheegeen inay soo qabteen dadkii ka ganacsanayay, waxa ayna baaq u direen shacabka iyo ragga caadeystay soo gelinta qamriga deegaanada Soomaaliland. Waxa maanta bisha 21-aad tahay, 26-aadkii bishii 21-aad 2022-ka ciidanka qaybta bariga ka howlgaleen duleedka magaalada Hargeysa, taasoo ay ka soo qabteen baabuur nooha iyo khamri dhan 3,800 litir oo khamri ah oo kaad arkaysaana iyo gaadhigii nooha. Howlgalka ciidanku ma joogsanayo 24 saac. Ciidanku waxay ku howlan yihiin sidaa u soo qabqaban lahaayeen khamriga iyo xashiishada iyo maanduuriyaha iyo dadka wixii dhibaya ee ummadda dhib ku haya oo dhan. Waxay ciidanka booliiska ee qaybta bariga Hargeysa gacanta ku soo dhigeen khamri tiradiisu dhan tahay 283 litir, kuwaasoo ay ka soo qabteen duleedka magaalada isagoo ku soo gelaya si dhuumasho ah. Haddaba dadweynaha ka ganacsada khamriga, kuwa keena, kuwa soo dhiiba iyo kuwa soo qarqarinaya
إن تبوح نوجد دينا إن أي إسكود ديان إن أي ودن كسوق جليان مخدرات كم ممنوعة وحنا دوجاتان إن مرنبا يسك استبوح إسكود ديان إن أيدون كانتان وحيابها ممنوعة كأودن كإن لسوق جليو إن عيدك بوليس كأيدان كدو من دونين زكريا عثمان عبدي راضي هاي تلفزيون كستي مقالة الجوهر هذا هو ما سند زكريا ودهنا صاحب يالا انتا سيان جعلنا نكوها كيو وركيها بين راضيها يو تي في كستي وحاسوس عريو هلكان اذا كلاسو عدسين يا نقو قوحة نقا فرسمد يو كاميرا دانو زكريا عثمان عبدي انتا نكو كل من دونو وركان كي سيحي كنا اسمان دافنو